उहाँले जुन खुसी हुनुभयो भने एकमा बुद्ध उहाँले मिल्नलाई खुसी हुनुभयो ज्ञान फुरु उहाँ कमल धारणी उहाँलाई उही सल्दमै अनुभव होला आमा मर्ची गेलिन वाकराल गेलिन एर्गेद यो मर्चिद उनलायाल degmada Guldurub taariikh ahaan waxay ka mid tahay afartii degmo ee gobolka mudug uu ka koobnaan jiray intaan burbur ku dhicin waxay ahaayeen Harareere Hobyo Chiriban iyo Guldurub waxa kaloo dhan waxay la yimaadeen burburkii dowladnimada populationkeedu waxaa filayaa inuu yahay waxaa lagu qiyaasaa ilaa 70,000 oo qof waxay xaq u leedahay inay noqoto gobol hadda waxaad maqlaysaan 9 gobol inay guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolku afkeeda ku hadlays ururka haween inay 9 gobol sheegtay degmada Guldurub baan kusoo dhaweynayna kusoo dhawaada waxa ay loo bilaabanaya wejigii labaad shirka sida laydin sheegay kaasoo aan ilaahay ka rajaynayna inuu noogu dhammaado guul waxaan u mahadcelinaynaa guddiyadii kala duwanaa oo nagala shaqeeyey soo dhaweynta iyo qabanqaabada waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa ergadii nooga timid galmudug aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa gacmo furan kusoo dhawaada qalbi furan kusoo dhawaada dad badan baa ka qayb galay nabadda oo ay ugu horreeyaan runtii qurba joogta labada beelood ee sacad iyo laalkase oo dibadaha nooga soo teeneedeenayey oo shirar kala duwan qabanayay oo baaqyo soo diray siyaasiyiin sidoo kale labada beelood u dhalatay maamulada labada degmo labada beelood ay ka kooban yihiin degmoyaal odhan waxaan u malaynayaa Dubay caafimaad oo saldhig u noqota nabadda Soomaaliya inay halkaa ka soo socoto gobolka mudug wuxuu ahaa gobolkii 1988 uu ka bilowday dagaalkii sokeeye halkaa uu ka bilowday anugu markaas waxaan ahaa agaasimaha deegaanka wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya in yar yaa markaa qaangaar ahay galley raggii iyo waaweyn waa fadhiyaan oo uu ka mid yahay ambasador Nabal Cabdi Hayli rag wadayaal hadda ii muuqda laakiin dad badan baan taariikhda ahayn dagaalkii ka bilowday gobolka mudug wuxuu ku baahay dalka haddee 30 sano ee nagu qaadatay in burburkaasi dalka ka jiro waxaa la burburay wax walba la burburay protokoolkii waa la burburay amnigii waa la burburay kala dambayntii waa la burburay maamulkii waa la burburay marka waxa laala wixii burburkaasi keenay waxaan ka bixinaynaa raaligelin ma ka bixinayna shirkan ma aha shir siyaasadeed ma aha waa shir laba beelood laba beelood laakiin labada beelood cirka ma deganin maamulay ka tirsanyihin maamulada dadkii nooga yimid oo mas-uuliyiinta ahaa waa mahadsan yihiin waxaan u malaynayaa wixii maanta ka dambeeya roolkoodi intaas ku egyaan oo ku hadlay guddigii qabanqaabada shirka waxaa loo gudbi doonaa labada beelood inay ka wada hadlaan wixii ka dhexeeyey oo ah mag hadday kala qaadan lahaayeen hadday degaan ka hadli lahaayeen hadday gabadha isisiin lahaayeen martida kale oo shirka nooga timid oo labada maamul ah waa u mahadcelinaynaa waa soo dhaweynaynaa kelmadooday leeyihiin sida maaragtay raggii iga horreeyay u sheegay waxaan rabaa inaan hadalka badinay salaad baa soo dhow shirka wejigiisa labaad ayaa wuxuu inoo socon doonaa 7 casho sidaan ku qiyaasnay 7 hadduu ka yaraado iyo hadduu ka batoba gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa waa isu dul qaadanaynaa wixii naga xumaadana waxa weeye haddii waa xaal baan ka bixinaynaa soo dhawaada walaalayaal gacmo furan kusoo dhawaada qalbi furan kusoo dhawaada wejiga labaadna ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guul loogu dhameeyo shirkuna waa loo socon doonaa qadaan la gaaray qadaan la aadayaa baan u malaynayaa salaadna waa la tukan doonaa hadalka intaasaan kusoo gaabinayaa maanta waana mahadsantihin.